waxaan salaamayaa marka hore gudoonka gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa labaad xildhibaanada wasiirada martida sharafta leh baxda saxaafadda iyo shaqaalaha baarlamaanka mudana gudoomiye maanta waxaanu idin hor keenaynaa sharcigii xaqsiinta iyo howlgabka ciidamada runtii waa sharci aada muhiim ugu ah soomaaliya iyo mustaqbalka ciidamada qalabka sida soomaaliya sharciganna wuxuu noqonayaa runtii xuquuq way leeyihiin ciidamadu imikaba laakiin runtii xuquuq sharciyeysan waana muhiim waxaa sharafii ah inaan halkan kugu soo gudbiyo sida qodobka 172 iyo 130 ee dastuurka kumeelgaarka ah iyo qodobka 76 farqadiisa 9aad ee xeroosaadka golaha shacabka markii ay guddiga difaaca aydibeegis ku sameeyeen sharciga nambarkiisu yahay 6 ee 13 December 1996 ay kulankii December 6-deedii 2018 ansixiyeen isbeddelka lagu sameeyey sharciga xaqsiinta iyo howlgabka ciidamada qalabka sida mudana gudoomiye waxaan doonaynaa runtii arrintan wax badan bay soo jiidantay dadka annaka amnigeenna suga soomaaliya oo dhan mustaqbalkana laga filayo runtii inay soomaaliya difaacaan amnigeedana ilaaliyaan xasiliyaanna waa ciidamada qalabka sida waxaa nagu waajibay markaa inaan xuquuqdoodii aynu meel saarno kuna hubsano inay sharcina noqoto marka mudana gudoomiye iyo guddoon salaan qadarin haddana waxaan u yeelayaa runtii xogayaha guddiga difaaca si uu noogu akhriyay brogaraamkii oo tafatiran waxaan runtii idinka codsanaynaa inayna dib u dhicin arrintan waa arrin xasaasiya waa arrin aan loo baahan la siyaasadeeyo waa arrin ciidamada qalabka sida oo dhan xaqsiintoodii way maanta inaan ciidamada u hiilina ayaa la doonayaa insha allah waxaana ka rajaynaynaa inaad noo ansixisaan idinku isu ansixisaan soomaaliya o dhanna u ansixisaan runtii xuquuqda ciidamada qalabka sida aad ba umaadsantihiin